qaybaha dadka ay ugu qeybsamaan dhanka culimmada dadku waxay ugu qeybsameen dhanka culimmada laba daraf kuwo wasada iyo qeyb iyagu caaya culimmada iyo qeyb iyagu isku masaxaya una rukuucaya una sujuudaya waxaana u qeybiyeen ahlusunna ilaahayna subxaanah watacaala iyagoo kale ha inaga yeele inay ka mid yihiin dadka laa ifraada walaa tafriid yacni xaaqgaabin iyo xuquuqdooda in laga gaabiyo iyo inaan lagu talex tegin saxaabadu miyey ahaayeen ridwaanullahi calayhim markay nebiga caleyhi isalaatu wasalaam la kulmayaan kuwo u istaaga maya maxay inooga baahan yihiin culimmadu inag inaga hadaba walaalahayo caalimku muxuu inooga baahan yahay wuxuu kaaga baahan yahay kow inaad wax ka baratid ood waxa aad ka barata aad ku camalfashid inaad u ducaysid inaad u sabirtid inaad cirdigiisa aada difaacdid inaad u duceysid markaad ka maqan tahay taa ayuu kaaga baahan yahay caalimku ama inaad isku masaxdid ama aada u rukucdid arrinta noocaasiya mid saxa maaha